dhageystayaal meel kasta joogtaan way salaamayaa caawa arrinka duwan barnaamijyadii hore ayaan caawa falanqayn doonaa arrintaas oo ah qolyihii aynu sahaynay ee sanam mana caawa falanqayn doonaa arrinta horta koowaad doorashooyinkooda habar jeclo dhawaaq xal ka soo yeedhay habar jeclo iyo garaajis maxay haddii la kuurayay isku bahaystay maxay isku kordhin karaan waayo meesha loo socdo waxway waa SSC qaatmo wey waxaan doorashooyinkani xulafooyinka la sameeyay inaan ka hadlo oo falanqeeyo marka laba arrimood ba marka waxaan rabaa inaan ka horreysiyo falanqada ka hor kow horta ogolaada ii doorow waxa la falanqeynayaa soomaali baad tihiin waxaweye election baad ku jirtaan ummadda waxaa weye si cadaalad ku jirtaan idin falanqeynayaana wixii idinka anfacana ka qaata wixii aan idinka anfacin iska tuwo intaas horta waa qodob qodobka labaad aan ka afeefanay waxweye annagu waxaan ishaynaa haddaan SSC khaatumo maaha muuse keliya ha dad baa waxay u arkaan muuse keliya isqabanay annagu waxaan ishaynaa jabhadda khawaarijta argagixisadaasna ama muuse dheh ama cirar dheh ama faysal dheh ama waxay ugu yeedhaan islam dheh dhammaan annaga waa ishaynaa si toosa baan ula dagaalanay ugana adkaanay qaar iyaga ka mid waxay u haystaan in anagu muuse la dagaalano iyo in maalin dagaalka annaga iyaga in isaga u kala maqnaa haa isaga ma midaysnayn isaga mid ma ahayn war isagoo midaysa wixii lalahaa qoloabaa tahay habeenadoos qoloabaa tahay garxabs habeenka qoloabaa tahay abraawa qoloabaa tahay hawaarshacla qoloabaa tahay ayiib qoloabaa tahay carab iyo hayso isaga ma ahayn markana isaga waa sen baynooyihin intaas waa afeef weyn habar jecla waa shirtay xalay magaalo la yiraahdo ceel afeen ayay ku shireen go-aamo waxay ka soo saareen ay ku sheegay inay cirar dhisi doonaan wixii jeegaanta la oran jiray ee habar awashada lahaayeenna meesha ay ka saareen horta habar jecla gudaheeda waa lagu kala adkaaday maxamed abakar iyo muuse abakar baa jaranji uu ka dhexeeyey muuse abakar baana ku adkaaday xalay saddex nin baa akhre laga xidhay nin horta waa maxamed kaxin oo waa kulmiye oo waa nin maxamed abakora oo xisbigii waxa weye kulmiyaha lagu wareejiyo waxa lagu yidhi kulmiyaha lasoo baxay saddexdooba saddexdoo nimal madaxweyneyaal noqonaya ma aha xisbiga inay lasoo baxaan bay doonayeen mid wuxuu doonayeen haddii la kuuriyo lasoo baxo wadani waa xirsi oo nin maxamed abakora ninna wuxuu doonayay haddii la kuuriyo waa ina kaahin geeyo shaaciman oo wuxuu rabay in lasoo baxo kulmiye ninna waa oda geeri baa odag faysal ahaa xisbigii uu caruurta ka biilanayay baa akhre laga xidha marka saddexdaa ninba madaxweyne ma rabmay noqdeen xisbiga ayaa lasoo baxan bay doonay saddexdaa ninba waa la gowraca hadda ma ogta labadaa nin maxamed abakar iyo ninkaa miskiinkaa cido gale waa oo tulki ka heliyay waa la gowraca horta waa koowe waxaa la habar jecla hadaanu nahay sida iyagu dhaheen waxaa xisbi ahaan u dhisaynaa ninkii muuse abakar ina xaashi taas waa taa ina xirsi ninka la oran jirayna waxaa lagu wara haddaad xisbigaagu aad heshay haddii la kuriyay madaxweyne oo ciraa maxaad xisbi ku falay xisbi eg fiiri reer hegraxis la leeyahay iyagu xisbi ay lasoo baxdaan waa rabaanba iyagu barnimada tugooda waa inay xukunka la wareegaan xukunka inay qabsadaan bay rabaan hadda ma ogta xukunka inay la qabsadaan oo la wareegaan bay rabaan iyagu xisbi kii soo baxay iyo kii dhacay waxba kama gelin iyagu dantooda waa xisbi waa madaxweyne taas waa taa horta ninkii xirsi ahaa cidlaa la dira cidlo ayaa la dira ninka saddexaadna waa nin idiin sheegay oo waa maxamed kaangeeye shaxman isagana cidlaa la dira odagii miskiinka ahaa ee cidogalana isaguna xalay codkiisa waa dhegeysateena isagana cidlaa la dira xisbigu caruurta ka biilan jiray ayaa meesha laga saaray waxaa la rabaa in lagu bedelo ina xaashi barjeco dhexdooda kala jabkii ugu weynaaba ka dhacay sababta horta haddii la fiiri laandheernimada waxaa laandheeresan maxamed abakar iyo muuse abakar tira badnaanta maxamed abakar go-aankaas way kasoo horjeedaan oo iyagu waxay leeyihin annaga raggaygii baa la gowracay waxa weeye kuwo kalena waxaa la rabaa in la nooleeyo taas waxay ka shaqaysaa qeeladhaan waa wareey qeeladhaan waa wareey baa dhulkii habar jecla ka socota waxaa kaloo meesha ka baxay wixii la oran jiray jeegaan haddaad oran jirtay haddii hore loo oran jiray habar jeclo iyo habar awal baa jeegaan kursiga ku ah oo marna habar jeclaa fuusha marna habar awal baa fuusha taasna meesha waa ka baxda soddon sano reerka garxabsi la leeyahay cidda ay aaminsan yihiin inay gacmaha iyo lugaha iyo surka iyo indhaha iyo dhagahaba u qabteen ee u gubeeyeen habar awal markii garaadka iyagu lahaa isaaq habar garxabsi lagu habar yeelo isaaqnimadaa lagu gubeeyey cidda gubeysa ma garanaysaa maa habar awal maaha waayo habar awal iyo garxabsi marka la fiiriyo garxabsi baa badan
ودول بدن ديغان بدن بوبلشن كهله لكن اذا غعمها يا لوغه قبطه وحبه جره وي وقت مركا غلاكس وعيشو سنين حكمك يغو حزبي اوري وعايو هالشيء لا غلا ما حلو عبد الرحمن عبد الرحمن وايو دنبي لي وهي ربا كرسي ما كي قبصدان ان ارسدان قوليها مركا حبه جلهه تاور جلهه فديدك هو كو اوغا فديدك هو كو اوغا لكن قول انت كوم اوغين حبه جلهه وح قول انا او بلا قوره كوم اوغين ورنكي بريس كو سو دري جري اي كاغا سوخمال جري ديلا كور بربره اي وا وي هدي لا كور اي ماشي لا يرادو qorulugu iyo aynaba iyo waxa uu ku keenay jiray briska ku soo rar jiray ayay TTV soo istaagen halay ay dhahan waan gowracayna waan ku duuleyna anagu garxaatiisa abar socda oo midaysan public wamanay ku qoodan jiray intay habarta alaas lahayn dul baahanta xulafo soo heysta halka dul baahanta ay SSC qaatumay dowlad baan soo fadhiday xulafo noo sameysta ayay dhax fadhiisteen mabaqas dhahay waan dhax fadhiya diiq lugaha kula jira ay dhugaal waa la galay jeeganimadina halkaas horta ku dhimaato baashi dimuqraadiyada heed intay kafan ku xireen oo ay nax saareen bacaad u aasa war dimuqraadiyadu waxay noqonay meel laga bedelay dimuqraadiyadu ma isarheen afar inoo walaalo guri wada degan inay afar meelood kala duwan ay u codayaan in kana uu soo ogaar cid uu codayay kana uu soo ogaar cid uu codayay TV-ga reeraytay soo istaagaan hadaa reer hebal lahay codkayga hebal baan usina ruux asad muuradeed ma ah waxaad ku faari jirtay sadex sano xad leeyahay muuradeed baan maqala awaa sidoo muuradeed ma u taqaan kii ku qoodinayay ee baris ku soo rarayay ee waxa way waxa la yiri shubka iyo raashiga laga karo araha warawal iyo barbaro laga soo dajiyo marka waxa way araha barta calimada irka loo tuugo waaxid habarta ala ku farsan jiray muuradeedu ma taasa habar jacalo public bay soo istaagtay waxaanu faquuqayna anagoo habar jacala anagoo garaajisa habar aad baan faquuqana oo Faisal ba waxaanu ku bedelayna Maxamed Xaash ka warada Soomaaliya nin ninki qoodan jiray leh waa faquuqaya ka war taa habar jacala ka baxaya Muuse hadaba la la Muuse Muuse erro horta ma ka ilaahay ma ka baqayna ilaahay ma ka baqan haday ilaahay ka baqno warimada sidii doorasho election caadi ah garaan irwa hoggaamiyuhu ee jabhada argagixisada sanab muuse illa laga tagay muuse illa laga tagay ay waa laga cod badan yahay isbahays badan baa loo abuurtay waxa weey hadii la kuurayay jabki aanu gaarsiinay ee waa xaaladda kuwo garxad soo ku faanaya gusha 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 maraa hadii aad caawinay kuwa tii naasa la dhacaan war garxajis war walaalada falastiin oo dhagax abtuura oo sidii gata niki ciidan ka jabiyay ee soo ceyrsaday amciyihii iyo cidii ka saaray waa aniga weyn liminta hadda maanta muuse ugu faanaysidna aniga keenay waayo muuse hadduu wallaahi ciidankii aanu jabinay hadduu haysan lahaa ilaahay baan ku dhaartay kuwa xalay halayna ma dheeri caa ku jiri lahayd ha deere deere ma hordin ma noqon lahayd cid talaabo qaadi lahaydna ma jirto markii xalay arkay habar jacal we love you we love you we love you habar jacal we love you ha tanba leeyo yagu rag ma tiin bixina dhaacsada ha marka kursiga fasitaana waxa weey hadii la kuurayo cid ugu horeysa aad kaga bilaabo sar waa habar socdo ha wana arsatan absolutely hada bogta laakin annaga noo mahad celiya ilaahay ka sukow muuse annaga xariiha idin qabanay oo cidiyaha ka soo saaro oo nuciyaha ka saaray maanta fuu qaadi kara talaamaaye awd ma tubaato iyo kulan dagaalamaan ka hadduu awoodi aan jabinay hadduu haysan lahaa wallahi billahi tulahi talaabo mid qaaday adaarada ma kaadu ka hadalno war hadii nimanka ay doorasho galaan muuse waa iska tagay ha annaga marka hartiga marka la fiiriyo waxa ku leeyihiin hadii iray imaato waa dhamaato huwan huwan waa dhamaad wariyaha haday weel soo ciyaaraya warkii askariga ahaa iyo militariga ahaa maalin baasta joogay baan ku leefnay al aakhira kaxna manin hurdoonaya oo waxa way cusbada laga ilaaway bal u fiirsada roo fiirsada ma ku soconay cusbada laga ilaaway war markaas u baahanano war markii hore isaga ma kala maqreen isaga oo dhan oo mideysa ma dagaalna imkan diyaar ma una hadii muuse joogay hadduu iray ma dab anaga iyo Faisalba anaga isku mid beenoota laakiin ninka muuse oo ninkii ugu adkaa isaga soo maraya xaqiiqda ma kala hadlo
إلا ده هو أنا ورطن أنا وساقنا من أنا من أرتي ودارا وانا أنا ورئيس السقاط ما الدالة ده كله منا ورموسني لك أنا قاعد يلزم والله متفتو حقا يدي شيء والله غير مسكين كاي وهو يدي له كل كورن هذا أنا جالس أقرب نوفي عمبا أنا كده رئيسي أنا أقرب نوفي عمبا أكيد بعد وايو وايو كي هو أتكان عرقنا كي هو أتكان عرقنا وعلى عليك سو أفتح بك سيدنا ومصبيحي إن اللي كنت أصلا أنا تشابين على رمزنا إسكيسي يا بحرام نوكت مركا تاسنا أنت أصلا يا موسو متبان لي موسو ولا يا جور ولا يا جور ولا سوكا بايس كوي أد بريس سين ترتي أقولن ترتي إيه وعو يا قرلو قد يو كبير سرتي وقوة بان تدبر كوب بني إيه وعو يا أديكو عرسن كرسي كهكتي أو تاسن حكا ولا